إثيوبيا حالة أدق بمتغنى يكتيرا أبي أحمد وهو متغنى دوني إن صومالي وفرقين أو كوستاوي بل سيقولي سأي كي تاغنته بيالي أدس أبو ويكال حرانتا هاي ناستريدي يعني سيوس موجود بكرام بيالها كان لوركود بس كبدا جبهدي فانو حمارضا أيا لول أد أتراب بدان متغنى يقعان تقول بكتاي هو بدان الشيطي إن إيدانا إيلا عاسمات إن يسعون دونا لكن كلي جبهدي كلي إيدانا أورمضا إذا waxay sameeyaysaa hormar aad u xoogan oo ku saabsan in iyagana ay la wareegan dalka Ethiopia xaaladaha soo isbiirsama waxay ku tusinayaan xaalada adag ee Ethiopia ay ku sugan tahay faahfaahin bayna ku sameyn doona adii ee bayiraado ee shirki talyaaniga iyo waxaabihii ka soo baxay isagana waan dul istaagi doonaa ee taalafteeda oo Abi Ahmed uu arsanayo in Hassan Sheikh la kulansiiyo balse arintaas ilaa hadda laga baydiisan yahay هذا تغنى مجالة ده هرقيسة صلادين تكلدون رئيس ماريلان وحكوب باقيان إن نك موسى بيحي وسعسرو وحركي سلمان تا قلا وكيل ضو عاد وقيلنا يو ولما تود إليهين موسى بيحي وحاقو سميجي وحلى يرادو قرن دمسنيمو خيانة قرن أنت يا دمبا وحيال بملوس إيدي وحيال كده البني إن سير حلك إيرو بنايو ramish kan ku falan qayn doona iyo wiliga duulaanka ee Soomaaliland soo qaban qaabeynaysa ama doonayso marka la inay soo qaado say u suurtageli kartaa idan ognahay in habeenmada xalay markuu hadlay ee garaajamac Ismaaciil uu lahaa Muuso ee maanta ay 700 oo dhumood ay kugu fooradaan inaad saa u hadasho ee walaal soo socdo waxaad ka heshaa ayaad leedahay inagoo matqana waraf ku dagaalamayno ayaynu kala calaf qaadnay walaqo bilowna Ethiopia iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday ee saa la soconaba Addis Ababa xaalad adag ba ka taagan ee Abi Ahmed tani markii tarada uu la wareegay wariyaha hadda xilliga dambaad uu soo noqday wuxuu bilaabay qarska turiba ad xoogan wuxuu isku dayay in Ethiopia uu mataqanay uu joojoobo oo xoog u kumaamuro taasii markaa way u suurtagal weeydi oo way u soconaadahay ay kasto isku dayay in uu tilaabo ka qaadano way socon way oo soconaaday tikay isku dayay inuu xoog mataan ku muqooniyo laba sano dagaal socday waa kan wax geeyna wax guul ah uu ka gaari waay ilaa aad ogeeyeen ciidamada tikayga tirada badnaa ciidan kaliye jabiyay uu ahaa oo nuxuraha diyaaradaha beer qadar TB2 oo Turkiga uu ku taageeray yaama tagana xogaa yar daciifi laakiin saas ay taa wali cududoodi way leeyihiin maanta uu dhameystay arkay seen inay dooranayeen Gabazion Gabriel Mikhail inay u doorteen gudoomiyaha xisbigoodi ayna soo celiyeen mar kale asna mataana ruuxa madaxweynaha hadda joogo asna mataana Gedad Jurida oo ku xigeen asna la doortay ilaa haddana xiriirkii xitaa u dhaxay iyaga iyo Abi ma fiicno oo xaaladda markasta way qarxi kartaa labteeda waayo dhul ba kama qano ay leeyihiin nimankan la soo galiyay Eritrea ka naga saara ahmaradi eedana sidoo kale jabhadeedii ee xarabo kala duwan ee madaxan Afrika ay ka furanayaan waxay hadda laga yiruuray laga cadeeyay caasimadda oo madaxana ilay waxa u jirnaa 7 km 10 km qayb ay taagan tahay waa wax ay san nasred iyo sudax isku socon kariin madaxana Isaba ami maanta hadii uu diyaarad uu ku imaado ee muxuu aha meel kale u bixi kara mar Arisaba taa ma dhaafi karo meel uu aadi karo ma taqaanay marka guud ahaan ba Ethiopia kale xireenan tahay xitaa iska bada kubi mid tahay dowlad deegaanada ya kala carar kala fakanay oo sida ma taqaanay ninkii aha muxuu aha madaxweynihi Canfarta oo isna ma taqaan aan lahaynin oo isna ka cararay iska diiwaadmaa ma taqaanay iska dareefayanka waxa baxsay Ethiopia kuwa kala baxsaday habeen maal ma taqaan baxsadkaas ma taqaanay ku jiraan madaxdi ayaas xogama wadqana ayaa saaran taasiyo saarada markaabi wuxuu hadan u xaqaltaagaya oo maarsan arkayna ay leeyeen ciidama soo qabin jabiye waa ciidamada kanada Soomaaliya qaban laha waa ciidamada kan sameen la markii cadaadiskaas xoganay ka heysta gudaha dalka Ethiopia ayaa wuxuu doonayaa inuu nifaas uu kaga helo siyaasadeed in Soomaaliya ay qabsanayna tani markii isku dayay Soomaaliya hadan ay soo fargeliyaan xaalad way sii adkaatay oo markii dhanka adduunka dhan mataa laga hormaaday qaramadiimada ka hormaatay midowga Afrika ka hor yimid urugwaalka igada ka hor yimid wixii oo dhanba xaaladii markaa ay ku adkaadeen Ethiopia waatan markaa hadda shir degdeg ah uu ka dalbanayo Ismaaciil Margeelle inuu isku yeero maxaa igad
oo Soomaaliya lafteeda ugu horeeyso halka madaxweynaha taga Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo. Tii madaxweynaha hadalkiisana horey u sheegay wuxuu yiri ilaa abi uu ka qiray ama ka sheegayo heshiiskii beeraadka ee uu saxiixay inuu ka baxay ma la kulmayo mana yeelayana. Marka xaalad adag baa halka ayada ayaa ka taagan, isfahan la'aan baa matala meesha ayada ayaa kasoo baxayso. Marka Itoobiya iyada uu keli gubanayo inay maanta hadana Soomaaliya soo waajahdo caqabad kale ku noqotay. Marka gudaha waxay ka filayeen baa waxaa ka darnaaday waxaa bannaanka kaga yimid oo ah in Soomaaliya ay ku guuleysatay in adduunka dhanba indhahooda ay ku joodiyaan Itoobiya waxa ay wado. Haddaan tusaale u soo qaadano, Itoobiya qoomiyadaha ku nool waa kala luuqad, waa kala wixigi, taasoo ay tahay qoomiyadkaas waxay doonaysaa inay gooni u istaagto oo ay dowlad gooni ay noqoto. Haddaan tusaale u soo qaadano sida mataqaanay ogaadeen inay gooni u go'aanbay doonayaan Tigre, inay gooni u go'aanbay doonayaan Ahmara, inay gooni u go'aanbay doonaysaa nimankii mataqaanay iyagana Oromada, inay gooni u go'aanbay doonayaan. Waa inta kaliya hadda mataqaan muuqato. Saa daraadeed marka Itoobiyadaas yabyabka ee kala luuqadda iyo kala diinta ahba la isku hayaa ma kula tahay marka Soomaaliya in mataqaanay sida Soomaaliland oo kale inay Itoobiya ictiraafi ma suurtagal mataqaanay maaha. Horeyna ma la zanaay uu sheegay wuxuu yiri innagu dadkaas baan isku haynaa oo mid kasta doonay inuu gooni u go'o, suurtagal lama ahan in idinkoo mataqaanay xataa milyan aan gaarinayn inaan ictiraafno. Jabuuti waa khalad uu ictiraafay, laakiin maanta meel hoos bixi mayso oo qof dambe oo Soomaali ah ictiraaf meelno adduunkan mataqaanay idinka yeeli maayo annaga idinka yeeli maayo. Xitaa wixii adduunkan idin soo aqbalo xitaa annaga ma idinka yeelino diidnay. Hadda halkaasay maraysaa balaatagna dhankaasi Soomaaliland. Soomaaliland maan u dambeeyay xaalad adag ba ka taagan. Jabhadaha mataqaanay buurta gacan liba wax inay dib u galaan iyo u badan tahay marka aragta cadiga dhibaatada loo geysay dadka shacabka iyo cabulinta xooggan ee socoto. Maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi oo ah suldaanka guud ee beesha Suuriya awal oona suldaanka Muuse Biixi. Wuxuu ku baaqay in shir weyne ay qaban doonaan lagu badbaadin doono Soomaaliland. Wuxuu yiri hadaan la socday Muuse Biixi uu weydeen inkastoo isku dhacsanaayeen waayadi dambaba, hadda waxaan diyaar u ahay inaan aan qabto shir weyne qaran oo lagu badbaadinayo. Xildhibaan Guur Rasna mataana ka hadlayay golaha wakiilada wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu galay qaran dumisnimo, khayaano qaran, wuxuu dhanba la doonayay in lagu qaado. Tusaale wuxuu soo qaatay Puntland oo wuxuu yiri darsi aan nahay maan goboleeda taariikh 8 bishii 1aad bay tahay ku assessment in doorasho la qabto. Xilligeeda lagu qabtay xataa saacad lama daamarin. Maxaa keenay wuxuu yiri markii inagii dimuqraadiyadda sheegeen inay ka horreynay in laba sar ee daba marto, haddaan aan wadada lagu dooran lahaa ama lagu qaban lahaa aan la heli ilaa hadda. Taa xusinaysaa marka daciifnimada iyo halka uu geeyey Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Saa daraadeed marka waxay ku baaqeen in si degdeg ah uu isku casilaa Muuse Biixi. Muuse Biixi nin kaftama ma ahan, ha is casilo, ha waxeeyo, maka yeelayo. Muuse Biixi haddaad xoog ugu tagto ma iska qaban kartaa. Ninka xoog ugu tago uu iska celin, dhulbaanta xoog bay ugu tageen way iska celiyeen. Laakiin inta afka ka hadlayso maka yeelay, kamana waabanayo madax kor u taagaya macasalaam. Laakiin markuu madax kor u taagada kab kala dhufta afka uu foorarsan kabuu ku tirtiri. Taasna xaqa wey wax jirta wey nin kasta mataan hore loo tijaabiyo. Muuse Biixi dagaal buu soo wadaa sida uu asaga u qorsheeyay. Maalmaha soo socda jiidaha uu tagi doonaa, uu dagaal bangeynna uu leeyahay, waayo caaskan xooggani kaga imaanaya maxaa Soomaalilanta muxuu hadda ku saabsan dastuurkan iyo howlaha socdo yuu ka madax gabanaya. Marka waa inuu markana dalka dagaal geliyo uu yiraa dagaal baa ku jirnaa iyo fawdo iyo baaki uu bilaabo uu doonaya. Markii maalmo ciidamada u geeyay Lukaye uu lahaa halkaas mataana fawdo inta laga bilaabaasha ka qarxi doontaayo la bunbunin doonaa. Markii tiisa aan weyday halkan baa adana kusoo noqday dhankan mataqaanay og oo uu rabo in mar kale uu boor ka jafo oo xaaladii dib u soo kaciyo. Waan arki doonaa insha Allah halkay ku biyasho wato wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa wixii akhbaar ka soo kordhay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.